kenya kubiliskiiyago kooban badqabka dadka iyo dalkaba gaar ahaan laanta qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka waxaa meel walba aad ku arkaysaa qarsoodiyo si dadban iyo sujuugaaba iyadoo loo abqaalo ama loo beero geedaha xashishada sida kan oo kale oo aad ku arkaysaan muuqaalkan oo aanu kusoo maanta la kulannay meelo ka mid a goobaha ka mid a magaalada Hargeysa isagoo ku beeran dad baa raad baa soo gala maalin walba ka gurta macaamiisha waxaasoo meedhan baana ka buuxda magaalada cid kastoo la kulantaana waa geedka calaamadaale ciddii waxaan ku codsanaa ay nala socodsiiyaan oo i soo gudbiyaan ciidanka biliiska goob kastay joogaan si looga howlgalo xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group